انت بدن ددك استعمالو سيجاركا اما نوع كستا او توباكا وحي بلابين ايغو دالين يرا دب اهانتي دالكن مريكن كوحا مالين كستا استعمالو سيجاركا ايو وحيابها الله المالا ترى ادو بدن او دالين يرا دا اهان كير سديدية تبنجرو دالين يرا دن ayaan wax aqoon u lahayn halista caafimaad ee mustaqbalka uu ku keenay karo isticmaalka tubaakadu qarkood waxay ka arkaan filimada fiidiyowyada muusiga hayeesiisyada waxayna u muujiyaan kuwaasi isticmaalka tubaakadu inay tahay caado bulsheed taasoo ku dhiirigelinaysa dhalinyarada inay cabaan ama ay isticmaalaan sigaarka iyo waxyaabaha la midka ah haddaba iyadoo laga duulayo halista soo wajahaysa mustaqbalka dhalinta ayaa hay'adda African Immigrant Community Service ay bilowday wacyigelin dhalinyarada ah oo ay uga digayso halista tubaakada waxayna kulamo ugu qabtaan dhalinyarada hadba meelaha ay ku gaari karaan sida xarumaha bulshada garoomada ciyaaraha iyo dugsiyada ay wax ku bartaan waxaa kamid ah goobaha ay wacyigelinta ka sameeyeen iskuulka sare ee Heritage oo toddobaadkan ardayda ay kala hadleen halista balwadaha kala duwan ay naftooda u leedahay gaar ahaan tubaakada iyo nooc kasta oo balwad ah Xamdi Shaash oo ka tirsan hay'adda African Immigrant Community Service ayaa yiri waan ku faraxsanahay inaan ardayda ka wacyigelino qataraha ku gadaaman maanta waxaan ku faraxsanahay nooga ka socodna hay'adda African American Community Services oo la joogna ardaydii Heritage Academy oo inaan ku wacyigelino dhibaatada ay ku leedahay drugska iyo tubaakada qofka caafimaadkiisa. Ardaydu si fiican bay ka qayb gashay programka, nin waxaa soo kaxaynay Dr. Abdixakiin la yidhaahdo oo khibrad ku leh arrimahan tubaakada iyo drugska caafimaadka saameyntay ku leedahay. aadan ku faraxsanahay ardaydu su'aalay weydiisteen wayna dhageysteen session fiican buu ahaa waqti fiican oo aan kala qaadanay Cabdixakiin Maxamed oo ku xeel dheer arrimaha quseeya halista dhalinyarada ayaa ardayda Heritage siiyay cashar ku saabsan qataraha nafeed iyo tan caafimaad ee nolosheeda uu ku keeni karo isticmaalka tubaakadu aanu ciyaal kala hadalnay waxyaabaha maandooriyaha iyo macnaha tabarta daran aan saa khatarta u ahayn laakiin naftooda khatar gelin kara haddii ay long run ay isticmaalaan oo la yiraahdo vibing-ki iyo ama e-cigarette-ka waxay yiraahdaan iyo muxuu ahaa sigaarka naftiisa maxaa yeelay baalkan yaray isticmaalaan ciyaalku ay u eg vibe-ka u eg baalkan u eg flash drive-ka u eg marka ciyaalku cabaan waxay aaminsan yihiin inuusan waxba u dhibeynin oo biyo kaliya ay dhuuqayaan inuu yahay laakiin biyo ma aha waxaa meesha ku jiraay waa kimiko la gubahayo ama sariid la gubayo sariid waxaa jirta la gubahayo sariidaas la gubahayo ilmaha markay dhuuqaan ay cabaan dhibkoos ay ahayn marka dibkaas uu leeyahay marka waxaan sameynaa ciyaalka si fiican baan ula hadalnay su'aalo fiicanna wayna weydiiyeen su'aalahoodana waan uga jawaabnay informationkan waxaan ka dhigaynaa information session oo ah su'aalo ay dadka weydiinayaan oo ay waxay ka qabaan iyo say waxay aaminsan yihiin iyo wuxuu dhibku keeno ayagaan macnaha aan dhex dhigaynaa su'aalaha su'aalihiina si fiican bay uga jawaabeen qaarkoodna waxay u noqonaysaa educational bay u noqotay oo si fiican bay xoogga barteen Cabdirisaaq Diis oo baraka ah iskuulka sare ee Heritage ayaa aad u soo dhaweeyay in ardayda lagala hadlo arrimahan oo kale ugana mahad celiyay hay'adda African Immigrant Community Service hawlaha baaxadda leh oo ay ka qabatay wacyigelinta dhalinyarada maanta waxaana soo booqatay hay'adda African Immigrant Community Services oo dadka immigrantiga iyo dadka soo galootiga ah u khidmeysa kana caawisa sida ay ula qabsan lahaayeen sistemka baraka ka jira ee aadka u dhibka badan maanta waxay soo booqdeen iskuulkeena Heritage STEM Academy si ay carruurta ugala hadlaan dhibaatada ay leedahay daroogada maandooriyaha khamriga sigaarka tubaakada iyo waxyaabaha lamidka ah program aad u fiican buu ahaa dhakhtar fiican baa yimid presentation fiican baa la siiyay carruurtana aad bay oga heleen waan soo dhaweynaynaa barnaamijyada noocan oo kale ah
in dhalinyarta laga wacyigeliyo maxaa yeelay qaar badan oo ka mid ah maba garanayaan dhibaatada uu maandooriyaha u leeyahay caafimaadka qofka iyo mustaqbalkiisa intaba sigaarka dhibaato badan ayuu ku hayaa caruurteena hadda weliba waxaa loo sameeyey wax la dhaho vape oo urki aansan la dareemaynin oo caraftina laga dhigay sida ma aragtay strawberryga oo kale ama fruit ka mid ah oo carfahaya oo qofka aan laga dareemaynin qofkaasi sababadiisa iyo damage badan buu garsaya marka caruurta da'da yarta ama dareemayaan dhibaatada ay leedahay marka waa in si joogto ah looga wacyigeliyaa mar walba runtii aad bayna ugu riyaaqeen macallimiinta iyo ardada iyo waalidiinta iyo intuba aad bay u soo dhaweeyeen barnaamijkan in la badiyo kuwan oo kalena waa soo dhaweynayaa.